السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وافع الخير يا مرك علي سؤال دوادة ولا الله شرفت يا قيمة علي الكنا تاغنا هاي وحوي وبيير اوقع عن سبينسة وسؤال دوادة شنال كفاع الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من النبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا ليال وين سؤال وين يا شنال كسا سبكراب كسارة شير قرية أصحابتي أقود قد بيا walaal yar waxa idin sheegayaa halkan waxa way waa wabi yar oo gacan sameysa Soomaalida waxaan u sheegayaa islaynaya oo qabiilka iyo qabyaalada isku leenahay oo reer Hebel Ilaahay muxuu kaaga dhaliyay u dilaya qof kale oo walaalkooda walaal yar Ilaahay ka cabsada wabiyalka sameysta gacan sameyska ah xubba Ilaahay idin sii xoga isku leenaysan maaragtay iyo maaragtay iyo xoga geedaha ku jiraydan wabiyalka ku sameysta wabiyalka marka ku sameysataan dadkii wabiga sameeyay qof la arko oo beer ka sameysanaya lacag mushahar ayaad ka qaadan kartiin marka waxa weeye aqliga ka shaqaysiya Ilaahay aqliga wuxuu idin siiyay oo dunida dan oo idin keenay inaad maaragtay maxaa tirahdii aad maaragtay ka shaqaysataan oo xoogiina iyo aqligiina maskaxdina isku geeydaan waa xaraam dhalinyarada Soomaaliyeed oo maaragtay dhalinyarada kala leenaysa waaridka maaragtay ku garab sii haya in dhalinyaradooda dhalinyaro kale soo laydo waa xaaraam qadcan ah. Rasuulkeenu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam maxaa tirahdii qofkii qof muslimna dila waa ehlu naar walaalyaal naaru jahannam ayaad hore ka gelaysa naftaba markay kaa baxdo adoo xitaa haddii lagu dilo jihaad kuma dhimanaysid marka waxa weeye haa dad kolley dagaalamaysid waxaa fiican cadowga inaad la dagaalantid oo dalkaaga dadkaaga aad difaacdid inaad dalkay dalka difaacaysid maahan oo maaragtay aad maxaa tirahday ka difaacaysid dadka cadowga ah oo ama burburin haya ama fasahaadin haya ama dowladaha raba dalka inay qabsadaan inaad la dagaalamaysid maahan qof walaalka ah xabadha u qaadin qoraha u qaadin maxaa tirahday iska ehbi naftaada duu kugu yimaada ehbi naftaada waa difaaci kartaa laakiin inaad ku duushid oo tiraa reer Hebel baan ku duulayaa reer Hebel baa Ilaahay ka dhigay reer Hebel Ilaahay baa sameystay Ilaahay baa maaragtay dhabarka aadan ka soo gooyay Ilaahay baa ummadan maaragtay sameystay qabiil la dhamay kalena ma jirto marka Ilaahay ka baqa qabiilku waa sida basasha oo kale sidii maaragtay maxaa tirahday basasha haddaad qob ka qaado qob kale waxa weeye qabiilku ma joogsanayo ilaa oo marka dambe jufo habartay ma dhalin ayaa ka marka dambe ay tagaysaa aabaa dhalay isku hooyo ma nihin ayay tagaysaa marka dambe hooyo iga jecleed ayay tagaysaa marka Ilaahay ka cabsada nimanka qabqabiyaalka ah oo dagaalka dagaal qabqabiya la yiraahdo Ilaahay ummada ka qabto waxa weeye ka carara Ilaahay ka cabsada ma garateen walaalayaal waxa weeye maaragtay dad baa dalkaas quruxsaday gaala ah waan islaam ahayn inkama caqli badna laakiin intay meel fariisteen oo maaragtay fadhi ku diriryada markay iskugu yimaadaan waxay dhahaan war maxaan wadanka ka qabanaa maxaan qabanaa maxaan dalka ku soo kordhinaa war see horumar u gaarnaa war wax aan weli la arkin saan u samaynaa war fikrad keena maskaxaan in la arko ma joojiya way isku keenaan kuwa anagu maaragtay markay ay yimaadaan fadhi ku diriryada inay dhahaan reer Hebel meel Hebla wallahi billahi annaga idinka fiican saana idin geli jirna waxaan sida dhahaan maaragteen ma dhahaan dadkan waxa weeye fikradda keenay dhahaan aan isku dardarsanay dhahaan ma garateen waa kaasa basas dabaqya ah la sameysta basas dabaqya ah guri dabaq ma arki jirtay bas dabaqa haddana adduunyada ka jira ma garatay bal haddana baskan bal fiil soo socda baskan aan raacaya waxa weeye waa dabaq maxaa tiraahda waa kaasa rag baa samaystay adinkuna dadkiina waa laynaysaan waa baabi'inaysaan maxishoonaysaan marka Ilaahay ka cabsada ma garateen noode okay 267 ayay baskii baa fariisan haya ay soo dhawaada ah waa kaa rag baa saa u samaystay dalkooda beerahooda u quruxsaday maxaa tirahday dhirta annagu aan jarayno oo aan gubayno saas baa loo qurxiyey dhulka sida dharkiiba loo qurxiyey ma garateen wuxuu leeyahay saddex albaab
ولا غبحاي وحن كويري وحوي مركو وحن ليا هاي نمك الصوماليات مركات فردي كدرية أتوكتان أو ميرها أتكوش يا كيسان إنسان مسكحة أنت ما تشوتشدان أو مسكحة دي إن بار بارتان وسكو جيسان وحتى رادين سيدنا بتقولي كنا سيدنا دت كمارك تي سيدنا دت كمارك تي أنا قلنا بضينا سيدنا دت كسكو كنا سيدنا مارك تي وحتى رادين أن دولة حب بدن أن تلقى أغلقنا سيدا وحتى رادين نبت قليو ماركتي حتى را هذا يحيد الدق أدق له أن قصة ما إنا سيدا انتو قد أسكاكا غبرنا ما فهمتين وريا إلهي كعب صدا إلهي كعب صدا داد واوين باتهين رقب إلهي دين كان لغي وحلو بهاين رقب أدونك إنا لطرطنطان رقب أدونك لطرطر ما رقب صوماليا دو وحال إنك جب هاي هاي دلك هذا نمط كديكتان حتى عالم ككلاء أيام مارك تقحوتي نوجو إمالها مركز دبوديتشين دبوديتشين بنو سمايل هين ما فهمتين مركز العير وبالله بالهين مركز عشور توضن كنا جوا حكسيل هين مركز أدون كنت أسكو كان شيء جوا حليل لها مارك تي عير بهالكلاك قاتا سومالي أيام مارك تي حتى راح تيجي عيدتكو ومارت سوء هذه الهاي ما قرتين مركزان waxaan ku yiri ayir bixi lahayn markaasan waxaan ku yiri dadka qaxootiga soo dhaweey lahayn markaasan luqadnada la baran lahayn markaasan luqadnada international ay noqon lahayd wariya wariyada allah ilaaha yow rageen ilaahu rabbi aqliga ilaahu aqliga ku soo celi wariya la kama aqli badnay wariyada aqligeen soo celiya wariya gal jirraha iska dhignana dad kale farahti laakiin kale farahti nabadini meel daran la aadeen shaydaana idin duufsaday wariya maxaad reer hebel ha ka hadlinina waxa tiraadin وإن ترتن آد جلسان ورسدين مقالدان أن دقنا مقالك واحد يدقن بق وإن يتراضوا مقالدان أن دقنا هاي سدين نبت قليه أقصى ما ينام مقالدان أن دقنا هبا نبت قليه ديدا سدين ما رتي أن حتى لو ضغط كينا وإن أطفال يخد الرياضة يا مقايضها مركز كشيا كينا سان ها الدون هبا الوحا كدع سافود بيل وحس والمحافود بيل إيو ما رتي الدنيا دا محات راد كوب كده محامر تكاقصي نبت قليه ما هي ستيدي ilmaha geeyay isbitaal maaragtay lagu daaweeyay ma bal ahay maxaa maaragtay adunku ma dhaan raac baatiin marka waxa weeyaan nimanka Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa inaad fakartaan inaad dalka nabadgelyo aad ku soo dabaashaan tuulo kasta oo aad joogtaanba in la yiraahdo tuulo heblo nidaam adag ayaa laga sameeyay odayaashi iyo dhalinyaradii iyo culuumadii ayaa isku xirmay waa in la yiraahdo ma garateen 10 nin oo odayaal ah odayaasha magaalada maaragtay 10 maaragtay culumada ah 10 maaragtay ii sheeg maxaa tahay dhalinyarada ah 10 dumar ah maxaa tiraahda koox kasta oo 10 ka soo qabta ka wada shira si wanaagsan warna xariista faafiya oo magaalada aad markaas joogtaan xariista ku faafiya oo dadka inay isku naxariistaan oo isku naxaan ilaahay wuxuu yiri rasuulkeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam haddaad isku naxariistaan maxaa tiraahdayay aan ilaahay cirka joogayaa idin naxariisanahay marka walaal yar ilaahay ka cabsada isku xishooda walaadunkan wax yarba adunkan la joogaya maadaba adunku wax yar la joogaa adunka intii yarada la joogaa adinka isaseejiye ma garateen marka waxa loo baahan yahay inaad fakartaan Soomaaliyeey ma garateen bas kiban tagaya thank you ma garateen thank you waana la baray waa mahadsantay inaan dhahno ma garatay waa mahadsantay in la baro waana la baray dadkiina waa inaan bartaan waa mahadsanta waa kaasa baskan ka tagay waa laba dabaq u jeedaan waa bas laba dabaq rag baa samaysto ku fakaray adigu sidee ugu fakari waydeen maskaxdeedu waa leedihiin raganimadeedu waa leedihiin laakiin waxaad ka sheekaynaysaan reer hebel aan iska celinno reer hebel aan ugu soo duulay hub aan aruurino intaas oo wiilan ka laynay انت اسك فكريسان ما قرتين ما هن انا كو فكرتان مارتي رير هبل انت اسويل waxa weeye sideen wiil kala oosan nooga dhiman oo Soomaali weena ku fakartaan weena tiraadin sideen dadka isku keenna sideen nabad galiyaan u sameeyna ma garateen rag ba magaaladoodii dhal waxay ka wada dhigeen laamigaas waxay ba dhahayn magaaladana horta soo ciid u noqon karta weena laami ka dhignaa waa ka dhigi kartin magaalooyinka Soomaali waa ka dhigi kartin kulli laami lagu socdo qaybta dadka ay maraan waa kaasa laamiga waka baabuurta maraydey waad ka dhigi kartiin malaa'ig maahan ragga kan samaystay malaa'ig maahan laakiin adinka waxa la idin ka rabaa inaad fakartaan oo maskaxdiina aad ma joojidaan
لكن هذا نفكرين وأضرب بين أسكن على تان وأضرب تي ويلش إن إنا بعيدان أو جو رعدان أفرنا هذا اللي بني تمام ويل دل أنك دل يا ما حتى طبعا كنا مارت طبعا كش أنك شيء ضيا حابدي تهنا ملقو شيء ضيا ويلش هذا كذي جيسا ويلش إن واحد كذي جيسا حابدي تهنا ملقو شيء ضيا ويا ويل كلا ولا الكل ده مركي الدلان وحي نقرها يعني حابدي تهنا ملقو شيء ضيا تهنا ما وحي أبا هنتاي لقح يضطب على قشدة هار أو مارت إلهي نقول ما هي هذا آية دي قرآن وصورة تحريم كشرت يا أيها الذين آمنوا مارك تقو أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة ضد يا لقح يا قشدة يا عذاب مارت أهلك إنك بتبادية وروي لش إن دقال لدى سكايا كبتبادية وروي لش إن نبت قليا أصمعية يا الله ما وجه ده بس أسقى سأدونك إلهي مارك تي مالك استصار نبت قليا يا نظيف marka waxa la in ka raba Soomaaliye inaad fakartaan thank you Soomaaliye marka waxa la in ka doonayaa inaad fakartaan Soomaaliye waxa la in ka raba ragga Soomaaliyeed inaad fakartaan la in ka raba warsaan kuma noola karno wardalkii waa baabay wardadkii dibaday ku duqduqoobeen warsaan kuma noola karno war Ilaahay ka cabsada wardadkii nasay u soo noqdaan oo dadkii dalka u dhashay u soo noqdaan kuwa joogaana ay nabadgelyo ku joogaan war nimanka Soomaaliyeed oo fakara war fadhi ku dirirriyada war fadhi ku dirirriyada sheekadeeda bedela war sheekada bedela fadhi ku dirirka yaa wariyada laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah masana rabtin inaan ku noolaano masana rabtin inaan ilaah aan khabri ku galno masana rabtin caruurteena anagu waa ku soo waaweynaanay in ilmaheennu saanta ku waaweynaadaan warsaanu si maahan nimay oo hal la fakaro oo dalka nabad ha laga dhigo oo tuulo kasta nabad ha laga dhigo oo tuulo kasta reerka dega waa in lagu tartamo waa in lagu tartamo sida nabadgelyo looga sameeyo oo nadaam adag looga sameeyo oo booliis nadiifa oo Ilaahay ka baqayo oo la dhaarsho oo aan musuqmaasuq sameeyayni waa in loo sameeyaa ma garateen oo tuulo kasta loo sameeyo markii tuulo kasta saas loo sameeyo tuulada kale waa kugu soo qaxay bakas meeshii nabadgelyo dadku way imaanaya way shidmaysa suuqyadeeda ayaa wax laga iibsanaya ma garateen marka waxa weeye ku tartama sidaad nabadgelyo u sameyn lahaydeen dhalinyaradu waa inay ka fariistaan oo idan horta kaaleya anaga maxaa nabadgelyo xumo ilaahay miya amartay noo waxyooday ma garateen marka ilaahay ka baqanimay oo saanu si maahane waxaan wax loo adkaysan kara maaha wallahi billahi adduunyadu waa naga hormartay adduunyadu waa nalka tagay tusaalaha xumaa naloo soo qaata ma garateen marka waxa weeye ilaahay aan ka cabsano soomaaliyeey dhalinyarada ilaahay ka cabsada waa inaan fakartaan waa inaan fakrad wanaagsan Allah timaadiin dhalinyarada waxa la rabaa inay fakrad wanaagsan la yimaadaan oo ay dhahaan ma aragtay war waxaanu danno ma ahane maxaan noodana horta maxaan noodana dhalinyarada haddirta 30 jiryaalka iyo 40 jiryaalka iyo ma aragtay ii sheeg 20 jiryaalka 25 jirku waa inuu yiraahdo ilmahayga aniga waxaan rabaa inay nabadgelyo wax ku bartaan ilmahayga aniga ma doonayo inay ma aragtay cadaab galaa ilmaha ma waxa u dhalaysin كو إلهي الوقود هالناس والحجارة وقود هالناس والحجارة ورنارت وح على غشدة هلي ردت وقود هالناس ضد بالغه رنا يا الغشدة يا نجح يا ضد بلا آدنا مركز ضد كان أرت الغشدة هاي هكذا نجن ويلش هذا يا كبر هذا ورعرهولتا إلهي إذن سيء ما أها جست بيل كلنا أوراد سان المهنة بتقلي أوراد الموس دين نبض أهلا أوراد دن تارو دن ilmaha waxay cunaan way helayaan nabad laakiin wax ka fiican ma leh nabad ilaahay wuxuu rifa aslaxu daata baynakum dhaxdiin adinka waxa dad hagaajinaan oo walaaltinimo sabr asku sabartaan maarta tanaazul waxa way ilmuhu nabadgelyo way helayaan ma fahanteen marka ilmuhu say nabadgelyo u helaan oo dumarku nabadgelyo u helaan oo ma aragtay aan u qurux badnaano oo dumarku u qurux badtaan oo caruurtu oo wanaagsanaato walaalayaalow ilaahay inta ka cabsataan waxaad samaysiin maxaad tiraahdayay nabadgelyada xoogga saara war nabadgelyada xoogga saara hooyooyinka soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo soomaaliyeed jooga war ragga la hadla oo dhalinyarada la hadla oo waxaad tiraahdeen ilaaba waa inaad nabadgelyo keentaan uma baahnin dagaal uma baahnin qax uma baahnin dhalinyaro tahriibaysa la hadla raggiina ma garateen
والله لا خير كان وافتيو عادي عاد بعد ما تنتهين يسقار قارسية. جزاك الله خير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعرجينا يا رقة صومالية وفدي كدر الرياضة كبدلة أوغا شاكايا شاكدا نبت قليا سير أهلنا سيان مقايرة النظة أنا نبت قليا أقردنا إن إيكو شاكايا مقايدة ها هي هلا بدل شاكدا لغو هاي هدر مقايدة هبل با وحو يري هبلا يا وحي تري أسا هبل هكذا بحد الله أديك الدن أديك الدن تاد محيط المها قدن تود محيط أديك الدن تاد وحو وينها نبت قليا هيشت مركز أصغر هبل يا وحي تري هبل وحو يري دهاي أيا حبت بيرك الله قد فنيا وفدي كدر كيف فدي ما قرأتين مركا إلهي لك عبصده فدي كدر كشي كدي سهل بدلو وناك يهار مر هلو قو بدلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.